بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن درس كان ودرس عموما كصاب سيسن الأمة الإسلامية هي دبتان هيستها هي محل لغا بحكرة ومدى صومالي دون ملاي كوكا سيطاي وحل لغا يبا وقتي اي صومالي ودن كيلو رنجر او بربوري مرايكا كو حمر صود دقي وحان حصوص تايدو بوش الاب وكسود دقي مقالة حمر oo dabeetana dadka badhay jecel yihiin xidigtii yareeda calanka Soomaaliyeed ku taalay in lagu dhajiyo xidigaha badan ee ka Mareykanka ku dhex yaala. Maalintaasi sawirka wixii aan ka fahmay waxaan isku dayay balanay wax tawjiihin karo. Waa 1992 December baan rajaynayaa. Waxaan galay muxaadar aan u bixiyay Ayna al-Xal. مشكلتنا محاو حالا ما حدقتين وحدقها كدر صنا بس حل كلا الله هيا أحد مدة تضبيه طبعا سنة سيدادية طبعا سنة كدبنا ولي وحنكها اللينا ما المخرج ورنفقا مدوى لغوشرو ما تشرا ميل لغا بحا qadiyadaasi aan u soo bandhigi karo aniga inta ii muuqata waxaan isku dayayaa inaan muqaddamo sameeyo taariikhiya waya taariikhdu waa waxa in badan wax lagu qiimeeyo waa waxa in badan ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa inoogaga warramayo tajribooyinkii bini'aadamku uu kasoo warramay. Dariskani muqaddamu uu noqon doonaa insha allahu tacaala duruusta dambena waxaan kaga warrami doonaaba taariikhda uu qur-aanku soo bandhigay siyaasiga taariikh ilmuluuk ee uu qur-aanku ka warramayo iyo siduu uga warramay. Laakiin dariska kan waxaan ku tilmaamayaa taariikhda guud aynu arkayna waxa weeyaan waxay yidhahdaan taariikhda caalam alislaami. Taariikhyahanada qaar baa waxay yidhahdaan waxaa jira محطات أمام ميلا واوين التاريخ دو اسبد شيء كو وحي اسبد شيء بيدا دان دي نبي محمد عليه الصلاة والسلام سوى بحيتان كيسي يجيل الصحابة يتابعين تي كنتون يدي سرنضو دي وقوه الرئيي تاريخ دي اسلامي او اه وقت جي دوني در رسالة دي اسلامي جي اي بيردك تي مبادئ دي دون اكوفاف تي لول بدن اي قادي تاريخ دايس الإسلامي كربي وسي سعتي إلا يا إبلابنتي قرنجي كوبي تبناد ميلاد قدبيا قديسي وحيلو يقانا الحروب السليبية كروسيدس أو إن قلب العالم الإسلامي دبلو ويرره منطقة الشام هي مصر هي برتميها عالم كإسلامي إن ويرر كدبو صوب بلابمو oo bilaabma wixii loo yaqaanay al-xuruub as-salibiyya taariikhda lagu yiraahdo crusaderiski laba qarni ku dhadhoobay taasi socotay akhiran waxaan odhan karnaa waxay taariikhda islaamiga isbeddel xoogan samaysay qarnigii labaatanaad markii ay dhammaatay xadhigii isku hayay dadka muslimiinta ee ahaa al-khilaafa al-islaamiyya خلافة عثمانيين تو انتي دنبا اسكام مريضة هيد مركي لك الدريريين تاريخي انا دو حي شيغان ارنتا وحكرنا شي بايدا دان كنسقال بغولي افري الله واتكيبا فلا يابا لك الدريريين الخلافة الاسلامية وتركيا انا الجمهورية دي اعلان صوتي عالم الاسلامي كلام حاكو دعي وحيدا دان صدح وحبا مسألة دا سكرنا شي waxa muuqday dib u dhaca uu ku jiro
caalamka islaamigii marka la eego horumarka maadiga ee dunida kale ay samaysay, gaar ahaan ninka cad ama yurub, horumar alculuum alxayaatiya ama maadiyo tiro badan baa laga sameeyey. Teknolojiga soo ifbaxay way xoogaysteen. Muslimiintana waxaa muuqatay cawradoodii oo ah qarniyo inay hurdeen, horumarkii bini'aadamka ay hoggaamin jireenna inay ka luntay, oo ay xagga aqoonta dunida taalla ay ka noqdeen caydh. Kaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee ka soo baxay wuxuu noqday in caalamul islaami dhammaantii ama intiisii ugu badnayd, marka meel meel yaroo kooban laga reebo, uu hoos galay haymanadii ama isla weynidii reer galbeedka. Kolonialismkii ama isticmaarkii baa bilaabmay, cahd alistikhraab, in la gumaysto dunida muslimka iyo dunida saddexaad ee tabaca u ahayd oo dhan, oo Afrika oo dhammi ka mid ahayd, oo markaasi uu soo baxo nin mustacmar la yidhaahdo oo dadka gumaysta iyo umam la gumaysto. Qodobka saddexaad ee masaladaasi ka soo baxay waxa weeyaan, waxay ku tilmaamaan taftiiti alcaalam alislaami aw tamziiqi, kantoonno yaryar in loo googooyey caalamka islaamiga ah, oo manaatiq aw alcaalam mutraamiyo tiro badan iyadoo dunidu basharka ay isugu faanaysay, laakiin la kala googooyo, aad loo kala googooyey. Masaladaasi haddaan rabtaan waxaa akhridaan wasiiqada muranka badani ku jiro ee Henry Campbell, wasiiqada lagu magacaabo Henry Campbell waa 1907-dii ninkii ra-iisul wasaare ka ahaan jiray waddanka Ingiriis, qoraal loo nisbeeyo ah khubarada aqoonta taariikhda ku caan ee waddannada reer Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska bay yidhaahdeen, buu wuxuu weydiistay talabixin in lasoo siiyo calanka Ingiriis ee dunida meel walba ka taagan. Xadarada bini'aadamku way dumaane, wuxuu Ingiriisku yeeli doono haddii calankiisu uu soo ururo? Ingiriisku intaanay taasi dhicin muxuu yeeli karaa? Dabeetana wasiiqadaasi waxyaabahay qorto waxaa ka mid ah dunida saddex qaybood bay ugu qaybiyeen nimankii talabixinta siinayey: dunida reer galbeed iyo ninka cad iyo siduu ula dhaqmayo, iyo in xadaaradda iyo cilmiga iyo aqoonta laga dhiibo qori isu dhiib, oo hadduu Ingiriisku yara gaabiyo Maraykanka ama Faransiiska ama Jarmalka in qoriga loo dhiibo. Dunida kale inta soo hadhayna bay yidhaahdaan laba qaybood buu u qaybiyey. Alxadaara safraa waxay u bixiyaan yalow biibulka ama xadaaradda yalowga ah, waa indhayarka iyo eeshiye iyo dadkaasi oo dhan. Iyaga waxay yidhaahdeen values ama qiyam la loolama qiyamka Ingiriis ma lehe eh reer galbeedka qiyamkiise, waxaynu ku wada dhaqannaa masaalixa noqoto, wixii masaalixii noogu jirtana ha la ogolaado, wixii kalena ha la diido. Almandaqat alkhadaraa bay yidhaahdeen qaybta cagaaran oo caalam alislaami. Wasiiqada waxay u nisbeynayeen inay sheegayso dhowr shay inuu kula dhaqmo: kow, in aqoonta laga ilaaliyo ama macrifada in xuduud loo yeelo, aqoon waxa gaadhi kara siiba technology inaanu gaadhin. Laba, waxay tilmaameen aqaliyaadka ku hoos nool in kor loo soo qaado minority groupiska, si homogeneous aanu u noqon karin ama bulsho mutajaanisa wada socota aanay noqon karin. Saddex bay yidhaahdeen khilaafaadka xuduudiga in la badiyo, qoladan gobol yar ka jar, gobolkaa kale ku dar, kuwa qaar yar ka jar. Waxa xariiq maanta dunidu isku haya Ingiriis baa dhigay, waddanba qabaa'il waa isku qabiila ayuu ina dowlad heblaayo ku daro, ina dowlad heblaayo ku daro, si laysu hayo un ilaa inta qiyaamo ku dhacayo isaga aragtidiis. Cala kulli xaal, taftiiti alcaalam alislaami halkan waxaynu uga jeednaa un khilaafada islaamigii markay duntay wixii soo baxay saddex qodob buu noqday: kow, inay muuqatay dib u dhaca haysta caalamka islaamiga marka laga eego xagga aqoonta; laba, inay caalamul islaami uu hoos galay gacanta gumaysiga; saddex, in loo kala jaray caalamul islaami gobollo yaryar iyo tuulooyin yaryar iyo waddanno yaryar oo dhowr dhowr boqol oo kun iyo milyan iyo waxa. Umamka dunida saddexaad ku nool oo ay ka mid yihiin caalamul islaami
waxa ka bilaabantay markaasi fikrad cusub. Fikraddaasi yana waxay dhahdaan saddex qodob oo saddexdan qodob ka soo horjeeda bay ku salaysanayd. Intaaynan ka warramin atiyaafta siyaasiga ama kooxaha kala gedisana siyaasiga fikradda tan xambaaray. Fikraddaasi waxay ku salaysanayd bay dhahdaan kow, at-tahriir aw al-xurriya, gobonimo doon in dadku wada bilaabo. Gaaliya Muslim ba wixii la gumaystay inay raadiyaan xurriyad iyo taladoodu inay gacantooda dib ugu soo noqoto oo gobonimo doon uu ka wada bilaabmo. Waxaa bilaabmay bay yidhaahdeen masale labaad oo ay ku tilmaamaan annahda wa taqadum, wadannadaas la wada gumaystay waxay qireen ama qaateen inay xagga waxbarashada iyo aqoonta iyo tiknoolojiga dib ugu dhaceen, dabeetana in la bilaabo waxbarasho iyo horumar in la bilaabi karo oo tacliimka waxaa la yidhaahdo xoog in la wada saaro. Qodobka saddexaad ee bilaabmay waxa weeyaan bay yidhaahdeen alwaxda, halkii la kala googooyay dadku inay isdoondoontaan iniba si ay isu raaci karto oo midnimo dib loogu abuuro. Idan waxay yidhaahdaan mashaakilku suura waaxida buu ahaa oo ah dib u dhac qoomeed, googooyn gobollada la kala googooyay, iyo isticmaar gumaysi la gumaystay. Dunida saddexaad waxay u kacday markaasi oo uu ka mid yahay caalam al-islaami inay xorriyad raadiso iyo inay aqoon dhisto iyo in midnimo la raadiyo. Waxay yidhaahdaan marka qodobka la joogo waxaan oo dhammay waxaan rabaa waxaan u socday inaan muqadamo u yeelo. Waxay yidhaahdaan qodobka marka la joogo tashkhiisu dawaa, tashkhiisu daa, xanuunka in la sifeeyo dadku inta badani waa isku waafaqday inuu xanuunku yahay gumaysiga, inuu yahay aqoon darrada, inuu yahay kala googo ah. Waxaad moodaa in xanuunka sidii loo sifeeyay in la isku wada waafaqay inta badan, dawadiisana si guud in la isugu waafaqay, waa in xurriyad la raadiyo iyo gobonimo, in midnimo la raadceeyo iyo in horumar la raadceeyo. Laakiin bulshadii dunida saddexaad ku nooleed siiba bulshada islaamigii waxay ahaayeen kooxo siyaasiyo kala afkaar gadisan baa waxaa xambaarsanaa. Kooxo qowmiyiina baa jiray, nationalista, kooxo yasaariyiina baa jiray, communism ama socialism ama ishtiraakiya ama afkaartii reer bariga rumaysan, kooxo islaamiyiina baa jiray, dad culamo oo muslimiin ah iyo ururo islaamiya iyo dad muslimiina oo xornimo doonkii ka qayb galay ilaa iyo haddana soo jiray. Kooxahaasi afkaartaasi guud waa la isku raacsan yahay, laakiin maxaa see loo fasiraya mathalan waxda midnimo see loo fasiraya mathalan kooxihii qowmiyiinta ahaa waxay rumaysanayeen basharku inuu qowmiyad qowmiyad isu raaco, alqowmiya alcarabiya oo kale, alqowmiya soomaaliya oo kale. Mathalan soomaalida dadkeedii nationalistka ahaa iyo xornimo doonka ahaa waxay rumaysanayeen wax la yidhaahdo asoomaali alkubra, soomaalida weyn, way u arkayeen qowmiyad isku afa oo isku luqada oo isku dhaqana oo isku hidaa oo isku diina oo israaci karta oo xornimo wada qaadan karta in la wada raadceeyo.